haddii aan nahay mas-uuliyiinta reer koonfur galbeed oo ugu weyn yahay madaxweynehena sharafta leh cabdicasiis xasan maxamed lafti gareen, marnaba raalli kuma nihin in maaragtay qof muslim ah la dhibaateeyo, qof maaragtay walaal ah dhib loo geysto, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in lagu cayaaro cid ogolaanaysa ma jirto. Madaxweynehena ugu sareeyo mana aqbalaayo, raallina kama noqonaayo. saas darteed marka walaalkayna axmed wuxuu naga codsaday oo maaragtay uu ka codsaday madaxweynaha, wuxuu ka codsaday wasiirka cadaaladda, anigoo ah wasiirka warfaafinta, mas-uuliyiinta reer koonfur galbeed, in maaragtay maaragtay dhibkii loo geystay dadkii u geysteen in maaragtay gacanta lagu soo dhigo. Marka waxaan rabaa marka in halkan aan ku caddeeyo xukuumatan wa shacban, reer koonfur galbeedna raalli kuma aha in qof cirdigiis iyo sharaftiisii karaamihiis lagu cayaaro oo soomaaliyeed in maaragtay dhib loo geysto, anaga raalli kama nihin. Dadkii geystay marka waxaan halkan ku caddaynayaa xalay waxay ku baryeen maaragtay xabsiga, saldhigga ayaa la geeyey, guryadooda laga soo qabtay, maxaa la yidhaahdaa adeerkii oo maamada garaacaayay asigina waa la soo qabtay, wiilkii kaleed oo maaragtay la yidhaahdo Cabdiqani Maxamed Mukhtaar ayaa la yidhaahdaa, asigina videoga maaragtay dadku usoo wacay oo keenay asigina waa la soo qabtay. Labadoodan waa xiran yihiin. Koonfur galbeed tallaabo shaci ay ka qaaday maaragtay saaxiibadayda booliiska aaday u mahadsan yihiin, tali amiin iyo tali dugudoog aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Reer koonfur galbeed macal booliiskoodii, ciidamada maaragtay iyo dowladoodii raalli kama naqanayaan in qof muslim ah cirdigiis iyo sharaftiis lagu cayaaro. Dhib ayaa loo geystay qofkaas walaalkayna ah markuu codsanayay abtinimo, wax ku codsanaya abtinimada ka soko annaga qofka abti haddaan u nahay iyo haddaanan u ahaynba cidnama kama aqbalayno qof in maaragtay deegaanadan qof asigoo joogo in dad uu ka dhibaateeyo dhibaato u geysto raalli kuma naqanayno. Maxaa yeelay haddii raalli aad ka naqatid waxaa weeyaan adigana daalimiinta ayaad ka mid tahay. unsur akhaaka daaliman ow madluuma, qofka hadduu daalim yahay ummad waa in laga qabto. Diinta islaamka ayaadna amrayso, marka soomaalinimada ayaadna amrayso, diinteyna ayaadna amrayso in qofkii dhibaato loo geysto in wax laga qabto. ciidamada marka booliiska aaday u maasan yihiin, taliyaasha aaday u maasan yihiin, tali amiin tali dugudo aaday u maasan yihiin, dadkay soo qabteen xabsiga la geeyey way ku maasan yihiin. waxaa kale noo dhiman dadkii soo duubay TV-gii ama maaragtay beejkii lagu baahiyey arrintaasi oo ay ahaayeen ayagana Garcia TV, ayagana maaragtay Cabdimajiid wiil la yidhaahda ayaa asigana mas-uul ka ah, waa la hadlay asigana saldhigga hadda inuu taga ayaan maaragtay telefoonka aan u garaacay, aan telefoonkiis markii la siiyey saldhigga lagaa rabaa nahay. marka dadkaasna waa lala xisaabtami doonaa. waxaa kale oo rabaa halkan inaan ku caddeeyo baraha bulshada ama maaragtay miidiyaha ama TV ha noqdo ama maaragtay Facebook ha noqdo, dadka isticmaalo waxaan u sheegayaa qofka maaragtay bini aadamka ah muslimka ah cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa laguma xadgudbi karaa. haddii qofku wariig uu yahay ama saxaafadu wax ka yaqaano waxa weeyaan shuruucda wuu yaqaanaa personal attack, qof muslim ah adana adigoo adana weli muslimna ma aad sheeganayso soomaalina aad tahay personal attack ma samayn kartid, ama qof maaragtay oo bahdilaad iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa cirdigiisa aad u geysatid maaragtay lama ogolaanayo baraha bulshadana ama ka wari ahaan ama ka saxaafad ahaan. sharciga meelay kala qoran tahay malaha qofka in maaragtay cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu cayaaro meelay kala qoran tahay malaha. ciddii marka saas ay samayso ay ku xadgudubto qof muslim ah dhibaato ay u geystaan ama maaragtay ay cirdigiisa sharafta ay ku cayaaraan ayagana waa lala xisaabtami doonaa. taas inay ogaadaanaan rabaa dadka isticmaalayo baraha bulshada. shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12
GB شان بقول دقيقة أو كهذا كجودها آه يبقول يكون تفرين قرالات $10 واحد كهلي كرتال لبعتن إسدد GB أو إنترنت داتا آه كن دقيقة أو كهذا كجودها آه لبعت دقيقة أو دبدة آه يصدح بقول أو فرين قرالات آه وجوش بEFC بلاس كاجا حدك تطب لبعتن يأفر حدك نمبر كا حدك لعك تأفرجيس أما كارك كهذا كا حدك بقول لبعتن اللي أفرجيس كديمنا راع تلمامها.